sanad walba marka la gaaro bisha tobnaad bartamaheeda oo ah xilliga qaboobuhu soo galo dhinaca xeebaha badda cas ayaa dowladda hoose ee magaalada berbera waxa ay bilowdaa dhirayn cusub. sanadkan ayaa waxa ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee magaalada berbera in 10,000 oo geed ay beeri doonaan. sidoo oo kalena maayar cabdishakuur maxamuud xasan ciidin ayaa si weyn waxa ugu mahadnaqay maamulka deegaanka soomaalida ee dalkaasi itoobiya, isagoo oo sheegay in dhirtii ay ugu soo deeqeen magaalada berbera xilligan ay qaangaar tahay lana harsanayo. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan oo aan la soo koobi karin u mahadnaqaynaa madaxweynaha daba deegaanka dowladda itoobiya mustafa cagsaar iyo dadweynihiisa iyo shacabkiisaba oo nagu soo dhoweeyey qabli furnaan iyo niyadsamaan. waxaan leenahay dhirtii aan ka soo qaadnay tacabkoodu waa kaa maalintii aan dhirta soo qaadnay waxyaalihan ballan qaadayna waxa ahayd in geedkan uu marag furu noqon doono xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya dadka walaalaa ah ee labada deegaan wada degan labada dal kala degan. geedkan wuxuu jiri doonaa intii ilaahay u qoray 400 sannadood baa laga yaabaa inuu sii jiro. waa geed ku suntan, waxay caddaynaysaa walaalaha iyo iskaashigooda in horumarlood waxay noo qorshaysan hadduu ilaahay ka dhigo 10,000 oo geed, 10,000 oo geed, 2,000 oo geed. qof muwaadin ah ayaa ku tabarucay oo ilaahay subxaana wa tacaala dirtii ugu tabarucay oo dhirtaa 2,000 ugu horeeya diyaarad baa la soo saaray. waxaa kaloo ku tabarucay in ceelka biyaha dhanaan la macaaneeyo oo insha allahu rajeyna inuu macaanaan doono. aada baan ugu mahadnaqaynaa muwaadinka, waxaa qalbigiisa bedelay ama dareenkiisa bedelay magaalada xeebta ah ee lagu dadaalayo inay dhir yeelato. waxaa arkay dhirta magaalada dhirta badan ee magaalada lagu wado, waxaa u jeclaysay inuu ka qayb qaato. ma doonayo isagu in magaciisa la xuso, waa muxsin, laakiin wuxuu jecel yahay inuu bulshadan wax la qabto. marka waan garan karanaa geedkan diyaarad baa lasoo saaray, waanu wadayaa 2,000 oo geed intii ugu horreysay shalay, maanta 2,800 kale geed waxaa ku tabarucday, isla berberaa ku tabarucday, say berber ugu tabarucday dhirteedii dhammaystahayd baa dib loo kadgaraynayaa. waa katin weeye. waxaan rajaynaynaa dhirta dhammaystahay magaalada taqaanaa inay 80% mar walba ay noqoto dhirtan beerina, maadaama ay tahay dhir cimiladan la jaan qaadi karta inay tahay. xogeyaha dowladda hoose ee magaalada berbera Suhayb Maxamed Cali oo isaguna ka hadlay saaka dhiraantii la bilaabay ayaa tilmaamay in sanadkani noqon doono sanad dhirtu ay si weyn u baxdo. bishii Oktoobar oo ku astaysan maalintii beeraha adduunka, waxaanu si rasmi ah halkan uga cilaaminaynaa feyskii saddexaad ee beerista iyo cagaaraynta magaalada berbera, kaasoo sanadkan aan ugu tala galay sidii caadadeennu ahaydba 10,000 oo geed. waxa ku cusub sanadkan iyada ah dhir qaali ah oo timir leh oo qumbo leh oo bahaash leh, dhirtii lagu yaqiinay ama astaantu ahayd dhulka xeebaha ah ee bilcida lahayd manfaca badana lahayd ayaa iyaguna hormuud ka noqon doona dhirta aanu insha allahu tacaala beeri doono 10,000-na. agaasimayaasha waxyaha dowladda hoose iyagu hawshan ku howlan ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey xaalada dhiraynta ee magaalada berbera. ka koobaad waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedaynaa madaxweynaha maamul goboleed madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka soomaalida itoobiya mustafa cagsaar oo ahaa mas-uulkii inoogu deeqay dhirtan maanta halkan ku beeran oo muddo sanad ka hor ah aynu halkan ku beernay aynu ku abqaalay. waxaynu arkaynaa dhirtaasi in laga keenay dhul hayland ah oo dhulkeenna ka sarreeya oo ka cimilo duwan oo ka qabow, maantana dhulkeennii sida ay ugu baxday ay ula qabsatay waynu arkaynaa. qorshihii aan ugu talagalay dhir beerista waqtiga qaboobaha 10,000 oo geed baa qorshaha iyagu yahay sanadkan insha allahu tacaala. inta qaboobo 5 bilood inaan beerno haddii ilaahay idhaahdo. 2,000 ugu horreeyey ayaanu bilownay maalintii Khamiista, maantana si official ayaanu u iba furayna haddii ilaahay ka dhigo. anigoo ku hadlaya magacayga oo ah agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada berbera, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya 100% dadweynaha iyo bulshada reer berbera oo aan leeyahay kaalintiinii waad qaadateen. la maraynaa heer geedkii baxay aynu kala qaybina 3 mid la harsado iyo mid la gurto midhihiisa iyo mid weliba quruxdiisa iyo shacnigiisa indhaha ku joogsadaan
وبلعيدي مقاردين بقولك بقول صوص عارة وياسين شام علي تلفزيون كعالم يقاه بريشة تي في مقاردين برب سلام عليكم سلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoysahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato waaw asbuulkii suu fiican saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.